tan iyo markii ay jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshiiska isafgarad la gashay dawladda federaalka ee Itoobiya kaasoo labada dawladood ay kala saxeexdeen kowdii bishii koobaad 2024 waxay dawladda Soomaaliya qaaday dagaal qaawan oo ka dhan ah shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda Soomaaliya kadib markii ay ku hungowday ama ay ka soo qoosteen beesha caalamka waxa ay miciinsadeen inay iskaashadaan kooxo kala duwan oo xag jira sida ay marar badan miidiyaha ka sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golahooda wasiirada isla markaana uu ka warramay shiikha xasan daahir aweys isagoo warbixin khudbad ka jeedinaya isla raadiyoga ay maamusho dowladda Soomaaliya ee Radio Muqdisho tallaabooyinka kale ee cadawdnimada ah ee ay qaaday dowladda Muqdisho waxaa ka mid ah ee ummadda oo dhan ay la yaaban tahay diyaarad nooca gargaarka ah ee ambalaaska loo yaqaano oo dad xanuunsanaya ka qaadaysay ama muwaadin xanuunsanaya ka qaadaysay magaalada Hargeysa oo affiliation-kooda ama dawladdoodu ay dhexda ka celiyeen arintaas oo xaqiiqo ah oo diyaaradii iyo shirkadii lahayd bay xaqiijiyeen dawladda Soomaaliland ay xaqiijisay arintaas celinta ambalaas u socota gurba dad xanuunsanaya waa dambi ka dhana bini'aadamnimada oo waxa loo yaqaan crimes against humanity waxa kale oo ka mid ah in la beegsanayo oo la bartilmaameedsanayo muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku sugan deegaamada ay maamusho dowladda Soomaaliya dadkaas oo ay ka mid yihiin kuwa la dilay ee ogeeyay in meedkooda la soo qaaday ee Soomaaliland lagu aasay kuwa la jirdilay kuwa la xidhxidhay iyo kuwa kale oo la hadidayo oo loo hanjabiyo faldambiyadaas oo dhan waxaa galaysa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyagoo isticmaalaya dhaqaalaha iyo taageerada ay beesha caalamku siiyaan ayay faldambiyadaas u isticmaalayaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba golaha wasiiradu falanqayn dheer iyo dood dheer oo arrimahaas ka yeeshay wuxuu soo saaray go'aamadan qodobka koowaad jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay qarannimadeeda la soo noqotay waxay ku naaloonaysay nabadgelyo iyada oo xidhiid fiican la lahayd dowladaha dariska waxaana ay ka qayb qaadatay jamhuuriyadda Soomaaliland in gobolka geeska Afrika uu ahaado gobol nabada oo xasiloon jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamadeeda amniga iyo dowladeedii hay'adaheedu waxay ka qayb qaateen nabadgelyada gobolka geeska Afrika sida awadeed dowladaha jaarka ah waxay jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinaysaa inay Soomaaliland kala qayb qaataan xasiloonida iyo nabadgelyada ay ku naaloonayso gobolka geeska Afrika laba golaha xukuumadu ama golaha wasiiradu waxa uu dowladda Soomaaliya u soo jeedinayaa inay ka waantoodo colaadaha ay abaabulayso ee Soomaaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku nool dhulka ay maamusho kuwaasoo ay ku waxyeelaynayso magaca dowladeed in dadka Soomaaliland ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaca dowladeed lagu waxyeeleeyo horey u soo martay waxa suuq iyo dhibaato loogu geystay sida awadeed waxay uga digaysaa xukuumadda Soomaaliland in dowladda Soomaaliya ay ka waantoodo arinta dadka ay waxyeelaynayso ee qaar la dilay qaar la xirxiray qaar dhibka loo geystay dhulka ay maamusho arintaas waxaa xukuumadda Soomaaliland ay aragtay inay keeni doonto cawaaqib xumo raagta saddex maadaama ay beesha caalamku ay quudiso isla markaana ay masruufto dowladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba
waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay indha dheeraad u yeeshaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee lagu beegsanayo goobaha ay dawladda Soomaaliya maamusho. Afar, xukuumaddu Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dacwad ka dhan ah dawladda Muqdisho u gudbisay hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamka. Waxaanay xukuumaddu ugu baaqaysaa in hay'adahaasi ay tallaabo ka qaadaan oo baadhis madax bannaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Soomaaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Soomaaliland. Dacwaddaasoo ay xukuumaddu u gudbisay hay'adaha ay khusayso. Shan, Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay maamusho berigeeda, cirkeeda iyo baddeedaba, waxay beesha caalamka u caddaynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dowladda Soomaaliya aanay Soomaaliland khusaynin, shaqana aanay ku lahayn. Lix, xukuumadda Soomaaliland waxay cambaaraynaysaa amarada ay dowladda Muqdisho ku khalkhalgelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee geeska Afrika oo ay ugu dambeysay khatartii soo wajahday diyaaradihii Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaaraan, taasoo amar khaldan oo laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ay sababtay, sida ay caddeeyeen bayloodkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas-uuliyiinta labadii shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways. Arrintaasoo haddii ay dhici lahayd Ilaahay inaguma keene masiibo aada u culus noqon lahayd, waxaanay ku timi mas-uuliyad darrada iyo xilkas darrada ay sameeyeen maamulka Soomaaliya. Si adag ayaa xukuumadda Soomaaliland u cambaaraynaysa. Toddoba, golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay khusayso maamulka hawadu sida ECAWA iyo IATA iyo shirkadaha waaweyn ee isticmaala hawada Soomaaliland, inay maamulka hawada si buuxda ugala soo xidhiidhi karaan oo keliya Jamhuuriyadda Soomaaliland, cid kalena aanay kala xidhiidhi karin. Sideed, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabiga Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u ilaashanayaan qarannimadooda iyo wadajirkooda, isla markaana uga feejigan yihiin wax kasta oo dibindaabiyo ku ah qarannimada Soomaaliland. Waxaa kale oo goluhu shacabiga ku bogaadinayaa tan iyo intii ka dambeysay heshiiska is-afgarad ee ay Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya kala saxeexdeen, inay xaqiiqowday himilooyinkii ay shacabiga Soomaaliland lahaayeen ee ay muddada badan ku taameeyeen oo ahaa inay beesha caalamka ka mid noqdaan. Waxaan leenahay hambalyo shacabiga reer Soomaaliland. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya, golaha xukuumaddu waxa uu si adag ugu digayaa cid kasta oo faafinaysa, isla markaana dhiirigelinaysa dhagaraha iyo dabinada Soomaaliland cadowgu u soo maleegayo shacabiga reer Soomaaliland, dhagarahaas oo af iyo adin iyo qoraalba xukuumaddu waa u degaysaa, waxaana si adag ugu degaysaa inay ka waantoobaan.